waxaa si rasmi ah deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabelle looga daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay gelayaan ardayda kala duwan ee ka qalin badalinaysa dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabelle, islamarkaana u gudbaya heerka labaad ee waxbarashada. Daafurka imtixaankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ugu horreeyaan bahda waxbarashada wasaaradda wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkan Hirshabelle Cabdullaahi Abuukar Xuseen ayaa ardayda kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda, waxaana uu rajeeyay in imtixaanka ay gelayaan natiijooyin wanaagsan ay ka keenaan. Dhanka kalena ardayda u fariisanaysa imtixaankan ayuu sheegay inay gaarayaan 2700 oo arday oo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabelle ah. Sabti ah waxaa farxad u ah dowlad goboleedka Hirshabelle, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle in ay laga daafuro imtixaankii koonfoorka, uuna daafuro madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Dabageed uu ka furo degmada Beledweyne. Anigana anoo wakiilka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in anoo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, inaan ka daafuro imtixaankaas magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa ardaydeenna imtixaanka u fariisanayso ee tiradooda ay gaarayso 1700 oo arday oo ku gelayaan inta badan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabelle imtixaankaas ay ugu fariisanayaan. Waa farxad, waa wax aad iyo aad aan ugu farxeyno. Ardaydeennana waxaa weeyaan macallimiintoodii iyo maamulkoodii muddo sanad wax soo barayay, ku soo dadaalayay in ay maanta gurtaan mirihii hal sano dadaalkooda ahaa. Aan rajaynayno insha allahu tacaala in ay wax yar kadib ay u gudbaan heerka labaad ee waxbarashada ee jaamacadda. Marka waxaa weyaan farxad weyna noo tahay. Waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo waalidiintii ku soo dadaalay oo ilmahani inay wax bartaan waqti badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey, dhaqaale badan ku bixiyey in ay soo gaaraan heerkan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Iyo degmooyinka kale waxaa weyaan waa isugu keenmid, annaga nambarkaasaan sheegaynaa oo ah in ardayda imtixaanka noo fadhiisatay ay tahay 2700 oo arday. Waxaa weyaan wasaaradda heer federaal iyo heer stateba waxay u taagan yihiin inay saxaan, oo waxaa weyaan waxaa ka go-an wasaaradda heer federaal iyo heer stateba, waxaa ka go-an madaxda stateka dhammaan ayagoo isku duuban in arday Soomaaliyeed ay wax soo bartay oo juhdi soo bixiyey in aanan waxaa weeyaan si fudud ama si khaldan aanan wixiisa lagu waxbarashadiisa aan lagu kansalin ama aan loogu ciyaarin. Marka taasna wixii jiro waxaa weeyaan waa la xalinayaa, wixii waxaa weeyaan sistamkaas ku yimaado oo khaladaad waa la xalinayaa. Cumar Guuxur, Baahinta City, Jowhar.